salaadiin xillibaano iyo sidoo kale ganacsatada mid ka mid a beelaha dega gobolka maroodi jeec oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka xaraf ee magaalada hargeysa ayaa waxa ay qaadaceen ugaas lagu caleemasaaray degmada xashin ee ka tirsan dowlad deegaanka soomaalida kaasi oo ay sheegeen in koox aan badnayn oo ka tirsan beesha yaasuud ay caleemasaareen waxayna madax dhaqameedkaasi si rasmiya kalsoonidii ugala noqdeen ugaaskaasi la caleemasaaray geesta kalena salaadiintaasi waxa ay fariin u direen suldaan xasan suldaan cabdiraxmaan oo ay sheegeen inuu ka shaqaynaayo tafaraaruqa beeshaasi waxaana salaadiinta xildhibaanada iyo sidoo kale ganacsatada halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa waxaa jirtay nin baa ugaas isku magacaabay isagoo aan beeshu aanay ka wada tashan oo aanay waxna weydiisan waxna aanu maaragtay aanay u diidin waxna aanay weydiisan buu keligii isku magacaabay dumar iyo intuu caruur ka haystay marka dadka xigtada ah ee salaadiinta sacad muuse dad baa ku milmay annagoon heshiinin ama aan ka wada hadal arrinkaa salaadiin baa ka hadashay dhex gashay marka cabashadaanu gudbinaynaa waxa weeye beeshu dee kolley khilaaf u yimaada bini aadamkuna khilaaf baa khilaaf lama waayo laakiin inaan la dhex gelin oo aanay salaadiintu aanay ku milmin khilaafka reerka ayaanu doonaynay khaasatan suldaankii halkaa tegey suldaan xasan suldaan xasan ninkaa ayaa beeshu ka cabanaysaa khilaaf na soo kala dhex galay beesha reer liibaan oon yaasuba gaadhin oo la leeyahay ugaas ayaa la doortay ugaaska haddaanu odayaashii nahay iyo haddaan waxgaradkii reerkii nahay annaka nagamayna suurto gelin inaanu ugaas doorano ama wax iska weydiino yaasuna maanaan gaadhsiin liibaanna waxgaradkiisii odayaashiisii uma dhamma manaanaan ka wada hadal khilaafkaasu reerka dhexdiisa waxaa guuxii nagu sii weyneeyey oo arrintaasi aanu saxaafadda u sii qabannay wax weynba maanaan moodayn maadaama aanaan odayaashii ku jirin waxaa khilaafkii nagu sii weyneeyey suldaan xas dadka qaarna war la-aan bay u tegayeen meesha waxaa la lahaa nin reerka ah lagu dooranaya dadka dee baabuurtoba la iska raaciyey qaarna way ka warqabeen suldaankii guud oo ka warqaba oo arrintan og oo xogogaal ka ah oonu u sheegnay ayaa weliba wuxuu ku jawaabay shan farood iyo calaacal baan ku doortay waxaan leeyahay suldaan arrinkaasi uu kaa qalloocday arrinkaa ugaaska lagu wadayna arrin waddadii dhaqan hayay totali mu ahayn waddada dhaqanku marka suldaan dhaqan la dooranayo ama ugaas dhaqan la dooranayo jifadiisaa laga soo bilaabaa kor baa loo soo wadaa ilaa magaca halkuu ku dhammaanayo ayaa laga soo bisleeya waxaase jirta suldaan ugaaska guud ee yaasuf baa la yidhi dee meesha marka yaasuf la leeyahay laba jibsimood baanu nahoo liibaan iyo baha yaasuf baanu nahay reerka baha yaasuf la yidhaahdaa talana loolama tegin arrina loolama tegin hadday ka taliyeen oo yidhaahdeen waa arrinkaa aynu dhulka dhigno aynu ka tashanno na waa lagu diiday oo ku diiday ninkaa odaygii liibaanna khilaaf weyn baaba ku dhex jirado dee waa kaa imakaba idiin muuqda oo odayaashii ay halkaa fadhiyaan xildhibaanada fadhiyaan suldaankii guud ayaasi fadhiyo salaadiintii kale ay fadhiyaan waxaanu ka filaynay suldaan xasan inuu suldaankii guud noqdo uu ilaa waryaadheen miyaad dhantihiin haa hadday noqoto hebelmee suldaankii ma joogaa hebelmee ina shaqalismee maxay meedee yidhaah waar haddaydaan dhammayn anugu arrintii shuqul kuma lihi horta beerihii noqota deynu yidhaah oo wax dhan aniga dee ila kaalaya ayaanu dee ka filayn umaanu quulnayn arrin noocaana umaanu quulnayn maantana inaanu halkan ka hadaloonu suldaanka soo hadal qaadna dee isagaa nagu kalifayey ummadda reer somalilan iyo soomaalida etoobiya kalalka shanaad ugaaskaa la leeyahay caleel baa lagu caleemasaaray wax yaasuf oo isku raacsani haba yaraada ee ma jiro aniga oo ah suldaankii guud ee yaasuf suldaankii guud ee yaasuf anigoo ah wax alla wax talo oonu iskaga ognoonu isku raacsannahay ma jirta haba yaraatee waa fadqalallo meel kale nagaga timid weerarku wuxuu nagaga yimid suldaan xasan waley barco berbera boorame kilalka shanaad intaasoo cola buu na geliyey intaasoo cola cidda noo soo urursay waa suldaan xasan soomaalilan iyo soomaalida etoobiyaba weerar buu lagu soo qaaday weerarkuna waa kaa uu yidhi
وغاس آن أوجين ياسف السودان كوجين حلبانة دي أوجين وضياش يهير كوجين أقويان كيهير كوجين ويا مشترك يهير كوجين وأنا وحبيس كي أوجين وأنا على مسار يا وين كيدي iyagu hadda shadaan adiga maxaa ku ugeeyay suudaan guud baa seegna sayleen ka dhex bax reerkaasi tan oo ga ka tashadaan haday cid dooranayaan isku raacana iyaga wanaagsan hadii ana cid doorana deed in dhex gashaad u maaha waxan leeyahay taan ugu suudaanka guud maan arag ka joogna maan oran waxa wanaagsanayd in aanu nidaahno suudaanka guud reerkaasi sida u dhaxgelin waanan iska arkaynaa aan suraqaa ka daaliman oo madluuman baa la yidhi taas waxay ka cabanaysaa Sultaan Xasan wada laga cabanayaa meesha Yaasuf isku duubnaanba waxay nagu taraysay kala qaybin waxba inagu tarmayso umay baahnayn maanta in la kala qaybiyo oo dhex cararto umay baahnayne reer meeshaas way ka cabanaysaa waa isku kaayo dareebaa leeyahay uuna qaybiyaa lagu leeyahay reerkii halkaa waxa fadhiya xildhibaanadii culimadii ganacsatadii suldaankii guuda beesha Yaasuf reera suldaankiisu kugu yeedhin aad raacdo xaqumaad lahayna faraha kala baxa haddaad kala bixiyoodan aadaa qudhun uga dhaadhici doona waxa xariirka saar telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.